السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تخالي جئه كسور دبادة كانال كا فاطمة هاس ما شاء الله فاطمة هاس وحنو هيسا ما انتو أجدين ألابتي قالي جئه نانو هاي أجدين حالا جيابا إنا أمو دين إنا صوق قدي لكن ما صوق قدين أنا سمية أنا قعنتي دكو سمية ودبيل أف ماسك وماسك او خالصن او في عن او لمبر ون إيه او دادك آدي آد نمان إناقا بآد إيه استعمالا ماسكي جان وجيغنا دي فينا وجيغنا عدينا ايو واي ما شاء الله تبارك الله وحان لغا سمية شاركول بودر اما لحل ساوكا سيسي وحشي عادي او صومالي دارك انتد او كرنسة داهنا والا عادتا اسكو عنيسنا وورك لا اسكو عنايين وحشي عادي اهيت واي وكا وضن على وضن كاتشوكتت لحشي سو استعمال كرتا وكا لحل لحل واي marka maskan ee marka isheeg asuuq kasoo gadeysid isheeg asoo oo diyaarsan oo kaleenta waa xiyaar iyo saqali laga daayiray soo laba sfarood amal ah aqal laga siina okay $10 amal laga siina marka hada laakin aani gelatinka asoo gato oo raqiis ah ee maxaa ku sheegay in iyo dhuxusho oo badan oo ka sii raqiisan asoo gato gelatinka ayuu miga dhamaanayo dhuxushana ayuu miga dhamaaneeso inta raba jeera marsana maskigeena kubaarti oo ku yahay in raqiisna uu yahay in quruxna uu ku siinaa naxsas darteeda se gurigaad ugu sameysan karta the bill of mask maskiga uu khalsan ee sheeg bill of maskiga ee maxaa ku sheegay oo wajiga la marsado oo la iska fiiqo maska ma aha mas ina la mariyo oo la dhaqay ma aha waa fiiqaysa sida qubkii oo kale saas u fiiqaysa wajigaad marka wixii wasaq iyo madmado iyo wixii ku jira daxal kulli wala soo kaca okay nabraha iyo maskan wuxuu daawo kee wajiga dadka wajigooda saliid leeyahay oo kale dadka wajigaad saliid leeyahay oo kale saliid uu ka dhuuxa durduleelada wajiga wasaqda gagasho kaleenta uu ka soo saaraa ee wajigaad haddii daxal iyo wasaq leeyahay wuu ka dhaxaa waj yani halkii mar aan marsatid ayaa quality-giisa iyo awooddiisa aad dareemaysaa isbeddel weyn wajigaad ku arkaysaa maasha allah hadaan la sintidna wax ka qurux badan lama helaayo waxaas leedahay qofkaan saan wajigiisa maasha allah yah dhalalaabka ah muxuu yahay alaabtan la isku rugooya ma lagu sheegaa may abaa saabuun la wajiga ku dhaqda face washigaas isticmaalay ludhaa ma lagu sii haya sirta rasmiga ah saas darteeda si ay dadka soomaaliya joogana u isticmaali karaan dadka inta joogana u isticmaali karaan ee gurigooda yacni ugu sameysan karaan ayaa sheeg no soo diyaariyey sheeg bill of maskiga insha allah in fiidiyogana dhammaystira waxaa ka daawan kartaa kanaalkayga cusub aan u wareegay ee ana faadumo channel ayaan soo geliyay bilaaw ilaa dhammaad sida loo marsan sida loo sameynayo wixii sida budada looga dhigaayo qiyaasta la isku dadaraayo inta daqiiqadood lagu haynaayo iyo sida la iskaga fiiqaayo iyo sida la iskaga dhaqaayo insha allah waxaa kasoo daaban kartaa kanaalkayga cusub aan u wareegay ee ana faadumo channel ay kasoo daaban kartaa insha allah wiil iyo gabarba marsada alaabtan run ahaantii waa alaab la isugu hagar baxay aana wax laga qaban karin caalamka xataa qaalika insha allah kanaalka sawirkiisa waxaan soo saaraa video geeskiisa linki kanaalkana qaybta commentiga ayaan ku qaban doonaa soo booqda ayaan leeyahay commentiga qaybta ugu sareysa ayaan saaraa waa kanaalkayga cusub ana faadumo soo booqda ayaan ku dul qoraayaa saas darteed soo booqda kanaalka subscribe gareeya oo barnaamijyada halkaas soo geliya si ay barnaamijyada idiin dhaafin insha allah kana faa'iideysta hana la subscribe gareeyo commenta qurux badan subscribe intaba dhac isku siiya si oo gambaleelkana wuu ahaa subscribe la aasiisid aad gambaleelka wacana fiidiyogayga ma ku soo dhacaayo markay qaybta gambaleelka ku dhifso si fiidiyoga aan ku soo oo aan soo geliyo kaleente oo message kugu soo dhaco ana faadum ama faadum haasa fiidiyoga soo gelisay oo lagu yiraahdo insha allah waa walaashin faadum haasa idin jecel oo idin dheesa like share subscribe comment qurux badan fi amaanillaah.